sanadihii u dambeeyay iyadoo walaac weyn laga qabo dabargo ku socda agabkii iyo dharkii hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalidu dhaqan ahaan u lahaayeen haddana waxaa jira wali dad kooban oo aan ka niyad jabin saameynta iyo dib u soo celinta hidahoodii way adag tahay in waqtigan la joogo da'yarta aan qangaadhin ay ku nool magaalooyinka Soomaalidu degto ay si buuxda u yaqaanaan ama la baro agabka dharka iyo cuntada ee Soomaalidu ilaa waagii hore dhaqan ahaan u lahaayeen sheekadayna waxaynu diiradda ku saari doonaa dad wali ka shaqeeya falkicinta ama sameynta agabka iyo dharka dhaqan ahaan Soomaalida u gaarka Sharmaake Abuukar Maaday waa 13 jir shaqada sameynta agabka dhaqan ee Soomaalida ku bilaabay 10 jirkiisii aabihiina ku abaabiyay inuu farsamadan kala hadho si uu ugu shaqaysto markuu uu weynaado una sii hayo barashada agabka iyo dharka ee Soomaalidu suruca u ah waxa uu ku nool yahay Muqdisho maalintii oo dhan uu shaqaystaa habeenkiina waxbarashadiisa ayuu dacalka hayaa si aanu asaagii uga hadhin waxaana uu la wadaagay inuu ku faraxsan yahay shaqadan uu qabto oo uu xusay in wax dhib ah aanay ku hayn farshaxankan oo dhan waxa ay baraabay Abuukar Maaday Cumar waxaan oo dhan ana sameeyo waxaan oo dhan aniga sameeyo laba sano ku bar 10 jirkay ilaa 13 jirkay ilahan iyo babisadaas kullu anaga sameey waxaan oo dhan anaga sameey waxaan kan anaga sameey horta dhiishan wax isku fudeed waaye laakiin inkastoo aan aabe u shaqeynayo dib may waa daqiiqada amal 2 daqiiqo amal ku sameyn kara maradiisa aad sharaxaadii ay u dhiman oo sidaan amal ah sharaxaada ay ku dhijinaa mardhow aniga habeenkii bareefad dhigtaa quraanka waa soo bartay habeenkii iskuula dhigtaa bareefad habeenkii subaxdii waxa maada 2 saac ilaa iyo waxa baxaa 12 maqribka aabigana waxa ilaa iyo cishiyo jooga 12 maqribka waa baxa iskuulkii aada toos guri walaashay jiifana subaxdiina markaa maado shaqadana u fadhiisana shaqadaan ka shaqeeyo oo faraxsana Sharmaake Abuukar Maaday waxa uu sheegay in dhalinyarada asaagii ah ay inta badan weydiiyaan inay dib ku tahay shaqadan uu hayo ay iyagu aanay aqoonta u lahayn balse uu ugu halceliyo in aanay jirin wax dib ah oo ay ku haysaa waxa uu garwaaqsan yahay in dhaqanku uu yahay shay muhiim ah oo ay qasab tahay in qof walba oo Soomaali ah uu ku faano dadka qaar horta ma jeclo inay qooladan ay farqistaan aniga hadda ilmaha ficiye markay wadada marayaan kuwan waxa muqdiwaayay inay wax bartaan oo waalidkooda u shaqeeyaan dhaqanka waa shay muhiim ah qof walba inuu ku faano idaay dhaqankooda Soomaaliyeed ee ku faraxsanaadaan anigana waa ku faraxsanahay farsaxankan sameeskiisa ku soo dhawaada maanta waxaan ku suganahay dukaanka lagu iibiyo maryaha hidaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan dukaanka Abuumaki Mooyo Foole oo ku yaala degmada Xamarweyne malkiilaha dukaanka ayaan kala sheekaystay farshaxanka noocyadiisa kala duwan dharka hidaha iyo dhaqanka sida ay u iibiyaan halka ay gaarsiiyaan anagu waxaan u nahay dadkii banaadiriga ahaa ee laga soo gaaray hidii dhaqanka dharkii alindiga alaabtii farshaxanka fandaalkii hidii dhaqanka maadaama aanu nahay dadkii banaadiriga asaliga ah waxaan hirgelinaa aan aad ugu dheernahay maadaama waqtiyadii hore lagu jiray dagaalo oo sokeeye ay dhammaadeen in maanta ay hirgelino aan ku faano hideena dhaqanka wadan waliba oo Soomaali oo adduunka kamid ah wuxuu ku hormarinaa oo ku faanaa hidiisa dhaqanka maadaama maanta na soo booqateen soo dhawaada welcome aad ugaansantii marxaban bikum waxaan ugu soo dhaweynaa dukaanka Abuumaki Mooyo Foole oo ku yaala agagaarka hotel Maleka dabadeed dambe
kana soo horjeeda hotel hindigeeskiisa waxaan halkaan ugu soo booqateen goobteena shaqada waa ku mahadsantihiin waxaan halka hilgelinaa waxaanu gadnaa dukaankan oo la dhahay dukaanka hiddaha iyo dhaqanka Aawo Maki Mooye Fuule waa ka ninkan la hadlahay waa Aawo Maki Mooye Fuule oo laga soo gaari abbi isna u leh hiddii iyo dhaqanka maadaama wadankii waliba uu ku faanayo hiddihiisa iyo dhaqanka annaga waxaan halkaan ku soo bandhignay hiddii iyo dhaqanka Soomaaliyeed fandhaalkii dhiishii hiddii dhaqanka dharkii alindiga sida dumarka dharka ragga ku xarakooda sida anakan oo aan la bisnaa oo kale oo lagu dugto maalmaha ciida maalmaha munaasabadaha waxaanu haynaa dharkii aroosyada haynaa oo gabadha markii la galbinaay dhiishii gabadhaas haddii Soomaali tahay calankeeda ay ku faanayso calankeeda ay gacanta midabka ku qabsayso habeenkii galbiska waxaanu haynaa dharkii hiddaha iyo dhaqanka oo wadanka iyo dalkaba dhiilihii lagu faanay waxaanu haynaa koobabkii waxaanu haynaa fandhaaladii uwixii gabadha aroosad gacanta ku qabaysi maalinta xalfadeeda uu qiimaha badnaa adduunka oo aqal galaysi waxaanu haynaa gurbaanadii farshaxankii oo lagu garaaci jiray iyo koo waaweyn iyo koo yar waxaan mar walba hirgelinaa hiddeena dhaqanka maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay waxaanu ku faanaynaa meel walba aan joogno waqti kastoo aan joogno hiddeena dhaqanka inuu hirgalo Karaama Macalin Nuur oo ka mid ah dadka muddada dheer ku dhex jiray falkicinta farshaxanka iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqadan bartaan lana isgarabsado waxa uu sharaxayaa qaybaha ay kala yihiin dharka hidaha iyo dhaqanka ah ee sameeyaan markablow sagaal barow subaac al-xariir saabuune maxaa ku soo haray Coca-Cola waa la soo celiyay waa Coca-Cola waayo hadda 70 60 asla ma shubax mashiiqay iimaanada 60 ma aha 70 sano asaanlo isaabuni asubinini waa ka saabuni 60 asla duqa 60 ma aha wiir baab shuxmunur iyo baab maadi umar waxay yireen 70 waa 70 sano asaanlo saabuni asubihini sabiyaala soo la siihay sadna waa sadaqaysa haywa erayadii adoogayga maadi umar iyo shumax manuur isgoobe dharkaan dhar cayaar gelayo ma aha bulshada weyn oo Soomaaliyeed waxaan ku xusanaa in ay noogu saacidaan dharkaan asiyay ilmahaas aan bareyno kala dambeyn in la sameeyo ninkii cunugiis keensto wiilkeen oo kale wax waay walaalkeed ka alweyn waalidkeeda waay war waalaga ajiiwa Baaji Cabdullaahi Salaad Royce TV Muqdisho